السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مقعيقة وعالية هلكا ديقال سعطان ومقال فضلا كسو دوو جنال كينا ما انتي وحان ادين هايا موضوع آت ومهيم سن ومهيمة كاسو برو قيمها نفتاد قيمها نفتاد اناد برطو وحيكوه رسيديسا اناد هاتو مروالبا قف سي قروح بدن وفرحات كوديهان تها ونود قيمها برو قيمها نفتاد oo xanaanee ogow hadii dib gaaro ama ay dhaawacanto qofka xanuunsanaayo waa ayada oo kaliya cidna kulama xanuunsanayso. Marka horeba ka ilaali dhibaatada iyo waxyeelooyinka. Ilaahay ayaa ku qiimeeyay horta inaad barato qiimaha naftahada. Ilaahay ayaa ku qiimeeyay waa khasab. Markii Ilaahay ku abuuray ayaa ku qiimeeyay oo aabaheena Aadam calayhi salaam markii la khalqay ruuxiisa Ilaahay wuxuu ku amray malaa'igta inay u sujuudaan. إلهي نخولك سحوك ليه والخط كرمنا بني آدم إلهي إياك كرامي مرك هذه هاي سليدين هاي قيمة تيرين وبرو قيمها النفط هذا قيمها النفط هذا وبرتها وحكور سيدي سائنات أكت هاي حدود هذا يحتك لجوجو حتك هاي حدود هذا حدود هذه قاد ليه ذا يحتك لجوجو ليه عدد حدود النفط هذا أتفهم سنت هاي وح أو دواعته أما كسو جاري سقفنا مكوليد كرتبر كي وات خانا waxa sameeyneysid meeshaad galeysid wax walba waa ku xisaabsan yihiin qiimaha naftaada oo barata waxay ku horseedeysaa inaad noqoto mar walba qof ku nool problem la'aan stress free ku nool ayaad noqoneysaa marka baro qiimaha naftaada oo xanaanee hana isliiditaanka wax xun waa haddaadan adiga is-iseenin oo aadan is-qiimeynin cidna lagama yaabo inay kor ku qaado adiga ayaa kor isku qaadi kara adiga ayaan hoos isku dhigi kara marka ilaahay ku qalqay ayaa kor ku qaadi oo ku ciseeyay oo ka dhigay ruux karaamo leh oo karaameysan ku amray malaa'igtiisa oo qalqay u sharaf badan inay ku sujuudaan marka ha isku liidin bini aadan bini aadamka allihii qalqay ayaa adiga ku qadaray inaad ahaato mid qiimeysan oo karaamo leh marka ha isqiimo tirin hana isliidin bara qiimaha naftaada ha dacwoonin duruufaha nolosha aad adag hadii ay ku soo maraan duruufo aad adag ha dacwoonin dacwada ha badinin maanta oo dhan yeesan noqonin hadalkaaga maanta oo dhan duruufihii sheekadaada dhan yee noqonin dhibkii ku heystay oo kaliya yeesan noqonin sheekadaada ha ahaato yacni bini aadanaa layahay waxuu ku soo mari karaa dhibaato wax waa ka nusqaami karaa wax waa laakiin maalin walba sheekadaada yee noqonin dhibkii wixii yacni wax oo ha ka dhiganin oo maalmaha ka dhigin wax oo nolol maalmeedkaaga ha ka dhigin oo joogta ah maanta dhan qofkii ku soo wacba kan waay kaas waay kii kale waa oo dhibaatada iyo duruufti leh dadka hadleyso dadku way kugu nacayaan waay horaa waxaa loo dhahay barya badan iyo baahi badan bahdaada ayaa kugu nacaysa intaan bulshada la gaarin bahdaada ayaa kugu nacaysa marka hadii inaa lagu nicinaa fiican soomaha ina la jeclaado marka iska ilaali liiditaana imaanaya waa lagu liidaa markaad adiga mar walba oo dacwooneyso oo doodeyso waa lagu nacaa waa lagu dhibsanaa marka ha doodin ha ka doodin duruufaha noloshaada ha ku saleynin maalmahaagao dhan wax ha ka dhigin oo taxane maalin walba dhibka waa laga baxaa dadkao dhan dhib way soo wada maraayaan dadkan isku mid maaha qof waxaa jiro qof wuxuu fahmayaa ama uu raadinayaa dariiqii uu uga bixi lahaa qof kalena waa ka sheekeynaya maanta dhan sheekuu taagan yahay marraba xalki xataa marraba maanta dhan waxaaad ka sheekeynaysid waa soo jiidanaysaa marka wax qurux badan inaa carabka lagu haya fiican mar walba si ay waxa kuu imaanaya ay u noqdaan wax fiican waayo waxaad lahaa waxaad raadisid way ku raadiyaan waxaad maanta dhan ka sheekeynaysa ama aad ku hawooneyso ama wixii unba adiga soo jiidanaysa adoonan fahamsaneen ayaad soo jiidanaysaa marka iska daa waxyaabaha qiimaha hoos u dhimaayo ayay hoos u dhigaayo ayay kamid tahay dooda badan ee dacwada badan aad ka dacwooneysid duruufaha nolosha horta yaa ka dacwooneysaa subxaana watacaala rabbilcaalamiin ku qalqay ayaad ka dacwooneysaa yaas u dacwooneysaa wuxuu asaga qalqay yaa kaa bixin kara dhibki asaga keliyaa kaa bixin kara allah subxaana watacaala basa kaa bixin kara haddii dhib iyo probleem uu ku qabsado istaag yaa allah dhe ilaahay gacmaha kor u taag weydiiso waxa kaa maqan u dood asaga u dacwo asagaa ku maqlaay oo ku farxaay laakiin bini aadamka inay ku maqlaan iska daaye bal qaar way kugu wiirsanayaan
dadka isku wada mid maaha, qof waa kula murugoonaya, maxaa adiga dadka murugtaada iyo barbleemkaaga u gelinay, qofna waa kugu wiirsanaya, qof waa ku dhibsanaya. Marka horeba noloshaada haddii ay tahay 199 ee negatif tahay, hal positif oo ku jiro, positifkaasaa rabnaa annaga inaan diiradda aan saarna rabnaa. Waayo markaad halkii aad ku fikirto oo qurux badnaay, noloshaada dhan qurux ayay ahaanaysaa. Laakiin haddaad ku fikirto hal haduu yahay ee negatif uu yahay oo inta kale ee positif ayna halkii aad ku fikirto, ayadana noloshaada dhan waxay noqonaysaa wax aan qurux badneyn ayay noqonaysaa. Maanta oo dhan wixii xumaa unbaad arkaysaa, aad soo jiidanaysaa. Tan kaleentana waxaa waaye badi mahadinta. Mahadinta inaad badisid waay, inaad u mahad celisid waay Allah subxaanahu watacaala, iyo dadka sidoo kaleenta. Man laa yashkuru naas laa yashkuru laah ay dhahaan carabta. Qofkaan dadka umahad celinin, Ilaahayna uma mahad celiyo. Marka mahad celinta isbar, qof walba oo wanaag kuu sameeya umahad celi. Ilaahayna subxaanahu watacaala hadiidaha kaaga imaata umahad celi. Hadiyad waay, xataa dhibaata haday kuu imaato, hadiyad waa Ilaahay agtiisa kaaga timaada. Waa adiga waxaa umaleynaysaa wax adiga aan danku ahayn, laakiin dhibkaas adiga ayuu danku yahay oo Ilaahay agtiisa kaaga imaada. Markiina dhahad waa Ilaahayow, waa ku mahadsan tahay. Balka waran maanta hadii hadiyad aa qof u geysto uu ku dhaho waxaan hadiyad maaha, waxaan ma qurux badna, waxaan ma raw, bas waa qofkii mar dambe hadiyad ma u geynaysto. Waxaa go'aansanaya inaadan hadiyad dambe aadan siinin qofkaas, laana hadiyadii uu dhalay helay waa. Marka saas oo kaleenta adigan Ilaahay subxaanahu watacaala wax walba oo kaaga imaado hadiyad u qaado. Xataa waxa aa umalaynaysa inay xun yihiin maxum, waa wax adiga lagugu imtixaamayo oo lagugu adkeynayo oo lagugu baraayo waa inaad ka baxdid, oo adiga Ilaahay kugu tababaraayo waa. Marka Ilaahayow waa mahadsan tahay kudhe, wax walba Ilaahay agtiisa ka imaadana wax xun maahan. Kulligood aday ku wanaagsan yihiin, xataa haddaad aragto inaysan wanaagsaneyn adiga ayay ku wanaagsan yihiin. Hadhooba ogaan doontaa markii muddo oo aragnaado 5 sano ka hor ama 10 sano ka hor qof dhibaato heesay, asaga naftirkiisa markuu u fiirsaday hadda uu leeyahay waxaas waxay igu dhaceen, ilaahay saan iyo saana ii dambeysay, saan iyo saana saasuu Ilaahay ka wada subxaanahu watacaala. Markuu u fiirsado wax walba oo adag amba dhib ah amba umaleynaysa inaysan kugu habooneyn, way kugu haboon yihiin, waayo asaa yaqaan wixii munaasibkaagi. Dadki ogaadeen, xataa haddaadan ogaanin wixii sababta ay u dhaceen, wax walba adduunka sabab waa, wax sabab la'aan ma jiro. Wax walba oo dhacaya Ilaahay sabab ay u sameynaa. Xataa haddaadan ogaanin sababta adduunka ogaanin, laga yaabo inaad maalinta iyo qiyaamaha aad ogaatid oo aragtaa, laga yaabo inaad dhahdid waa adiga samcan waa taacan, waa ku maqlay, waana ku adeecay Rabbiyo, waxaad adiga ii doortay. Mahadsanid inaad dhahdid waa mahadsanid badan ama xamdiga badan ood Ilaahay ku xamdinaysa. Waxay keenaysaa in waxyaabo qurux badan Ilaahay mar walba uu kuu siyaadiyo. La in shakartum la aziidannakum, Ilaahay wuxuu dhahay hadaad igu mahadisaan waa idin badinaya, waa idin siyaadinaya. Marka aan isbarno mahadinta badan, qiimahaaga ayay kor u qaadaysaa. Qiimaha ka adoonnimo ee Rabbigaaga ayay kor u qaadaysaa. Ha isqiimo tirin, ha isliidin dadkana. Maanta maxaa badatay dadkii oo dadka ligidaaya, aniga anaadiya badat, anaa mina sheydaan waa sheydaanki usugnaatay, anaa ayaa badatay. Marka anaadii badan taas aniga waa dhibsaday. Marka waxaan isdhaha bal maanta mawduucaas aan soo qaato oo anaadan waa idhibtay, dadkii waa laya saayo. Marka dadka oo umaleynaa in ayaga laya saayo, ayagana ma fahamsana qaarkood, ayagoon fahamsaneen inay isliidaan, aniga saan aniga la isliidin, adiga kor isku qaad, Ilaahay ku karaameeyey. Markii ugu horeysay ba Rabbigaaga kor kuu qaaday oo ku ciseeyey oo ku karaameeyey. Ha isliidin bini aadanka kuwa dadka liida oo dadkiisa oo maxaa la dhahaa oo dadka waxaysan ahayn ku tilmaama markii maqan yihiin ama hoos u dhiga ama maanta dhan wax uun ku tilmaamaya oo xun markii dadka maqan yihiin. Dadkaas cilmi nafsiga wuxuu leeyahay in ayaga gudahooda ay wax ka dhiman yihiin, nusqaankaas ayay ka nusqaansan ayay ku buuxinayaan dadkii kaleente ee dhaliilidoodii markay maqan yihiin, xumaan ay ka sheegaan, ay liidaan, ay hoos u dhigaan. Marka qofna ha u ogolaan adiga inuu hoos kuu dhigo. Rabbal caalamiinka ayaaba kor kuu qaaday, maxaa adiga hoos isugu dhigaysaa? Hoosa isku dhigin. Dhibaato hadday imaato, raadi xalkii looga bixi lahaa. Adan qofna dhibaateenin, qofna wax dhibaato u geysanin, wax xumaana sameynin, raadi xalkii looga bixi lahaa. Ilaahaygaaga kuma moodo. Ilaahay gacmaha kor ugu taag, bari oo ku siinaya waxaad rabto. Qiimaha naftaada bar oo xanaanee, qiimaha naftaada baro oo xanaanee, qadari naftaada. Waxaa waaye
أنا مركي مرتد إيماني سبس صحن قروح بدن وح قروح بدن مايا ما عليه ولا بنفتاد وسمي وح قروح بدن بركي وين مدن تها أي ذا مدن عادي هذا كو إسكريجين قفن كو كامل إجهاس مركي عادي نفس الدادة مهم كدي مركز دتك كله أياد مهم ونقنيسة لكن هداد سليد دتك نوي كلي ذا يعني صحن كان هو قروح بدن أتهاسته وح قعون لركا كان هو قروح بدن أتهاسته كل بسو إلهي وح قروح بدن أيو جعليها من أقبل إلا وح قروح صن موية مرك مر والبو وح قروح بدن حيرة وح هيست مرك مرتد أكو إيمان الس سكول بستد وكله سكول بس نفط هذا إس قرحي هذا إس قرحي صار نفط هذا الكر وقاد مرك أنت سيجعلي استي هانو أقولان قف ظروف تاد إنه كوير صدق إله سات صصب وفيري هاو أقولان إنه رب العالمين كأذي كرامي كعزي مرك ظروف تنو على جبحة عيا قفل بو فيديو كان حق سيا معلن أذا كجرو أما أيام أذا كجرو أو ظروف تأكو أتكاتي معلمها أذا كوي دمان عيان معلمها فرحة دوي صوص عدال معلم والبنا ما أهن ميت فولحن معلم والبو حتى هدي إتها ميت أذك وحقون أخو رحسن ويكجران مرك رادي هفيريني سجاش اللي سجال هدي إيه نيجاتيف هالك بخولات أو بوزيتيف كهدي فيري أو دير دسار مرك فيديو كان مانت انت هسان جعلستي هنا إذن لقيب صدق وأقوم هسنت هاي داوشة هذا فيديو كان فيديو حلو انت بكل مدونه وعالية وإذن له السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.